laba arimood baan rabaa inaan kaga hadlo waxaan ku hormarayaa arinta qandala warkaasu waa nagu cusub yahay oo mar dhaweyd buu soo dhacay laakiin waxa la yiri nabar la sugayay naagu naxdir ma naaqus ma leh kan ka socda gaalkacyo iyo qandala ka socda anaga waa isu kaayo mid laakiin haddaan nahay shacabka reer Nugaaleed iyo Puntland oo dhan waxaan naga go'aanay inaannu daafacno talka inaan daafacno waa naga go'aan insha Allah ta'ala waana difaacna qadala waa xoreynayna gaalka ciyaar hadii waana difaacna waana difaacna aniguna hadii gudoomiye gobol la waa ahay sargaal ciidamada qaran ka mid ah waa marka horena waan u sheegnay galmudug iyo daacish iyo shabaab sumada ma kale dawladda federaalka ayna amir caawi baba soo dhigay oo shabaab ku qoran yahay oo dawladda federaalka shaar ku hoostiyo marka wax hadheer qarsoodiyo ma ahan waa iswataan anagu haddana waxaan aqoonsanayaa dawladda federaalka ma jiraa waqtigeedu waa dhamaaday xasan sheekh waqtigiisu wuxuu dhamaaday laba bilood ka hor madaxweyne soomaaliyeed ma aha waa uu dhacay wax sharciga ku jooga lama arko laakiin ujeedadiisu waxay tahay inuu soomaaliya ku celiyo dagaalkii 91-kii soomaaliyana ku noqon mas dagaalkii 91-kii xasan isagaa baxaya arrintaasna si sidaan ka ballaaran haddii Allah idma bariiso waxaan ka jawaabi doonaa annagoo dhan oo reer Puntland oo gobolka Nugaal hoggaaminayo oo caasimadii. Wassalaamu calaykum wa rahmatullah.